assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad aafaha caalamka nagala socotaan ku soo dhawaada warkii fiidnimo oo aad ka daalacanaysaan telefishinka caalamiga star t v xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay gudaha magaalada hargeysa waxaana warka idinla socodsiinaysaa waadii allaha awooda raalli ka noqday anigoo ah xabiibo mataan hoori qodobada warkayga fiidnimo aad kaga bogan doontaan daawadayaal waxaa ka mid a bare saabka gobolka sare oo gaadhay magaalada gebine isagoona soo kormeeray dhismaha iskaafo qabsa oo magaaladaasi laga wado sheekh xasan cali warsame oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer somalilan ayaa ka hadlay weyneynta digriga ilaahay telefishinka star oo warbixin ka diyaariyay buurta daawo oo ku taala gobolka sanaag oo kulanay wada yeesheen hay-adaha amniga iyo maamulaha xaafada jigjiga ayaa ka qabsoomay magaalada jigjiga dawadayaal wararkan oo caalamka idinka hanana waxaa ka mid a dowladda boortakiiska oo heshay 64 muhaajiriina oo ka soo jeeda waddanka soomaaliya jamhuuriyadda dimuquraadiga ee kongo oo eedeymo u soo jeedisay waddanka angola kuwaasi dawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkayga fiidnimo aad kaga bogan doontaan qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo balse inta ka horeysa aynu ku wada nasanno qadar haysiisa